مدحوينها جمهورية فدرالك الصومالية ابنها قولها وزير دا حلبان دا قدوميها قبل كبنادر أهنها دوغة مغارد مغدشو بحدا دقنكا عقاشا ملاغية دا وقاسيرا علم دا دلين يرادا بحدا وحبرشا دا قودهان شعب وينها مغارد مغدشو يو قبل كبنادر مدشن أعطكو عمران إسوي ميو حريدكو السلام يا سلامة إسلامك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مدن قدوم يا وحنات كاقم هاد علينا إن دلالك أدو قوشرتو مغالدا سيدي ونغن الله يدميد نبادا حسلون أو هرمر سميسا عاوة قبي إيا قرار بدن نقومت شروع حنو مدن يوحي السوغانها أبوان علمي سهل يرقي سيبا إنو دميي أن أراهدا إيو تلادا إيو hayaan ka dheere lagu socdo dalkan sidii khawaarijta looga saari lahaana maanta waxaynu marti uga nahay madaxweynaha inuu halkan afkaartiisa inala wadaago laakiin waxaan dhowr qodob ka oranayaa dardaaranka hore uu noo siiyay iyo aragtidii uu doorashada ku galay iyo barnaamijkii uu ra'iisul wasaaraha Xamse Cabdi Barre geeyay xukuumadda ay geysay golaha shacabka waxay ku dhisan yihiin lixda tiir aad ogtihiin lixda tiir waxaa aasaas u ah in dalkan aan haba yaraatay waxba laga qaban karin ilaa laga xoreeyo khawaarijta ku habsatay muddo haatan dhowr iyo toban sano ah ilaa shan iyo toban sano dadka nool ciriiriga gelisay meesha ugu xanuunka badan ee ciriiriga ugu badan dareentay ee si weyn ay waxyeelo u soo gaadhsiiyeen nimankaasi waa magaalada muqdisho ما أي دعوة الدوينها مال هالمر شن بغلاقف صدح بغلاقف أما كون قفاي كوه هي اللي بنت بشيء دعوة أرنتا إن إلا جم مرمى تين وح لقى قبته أو أن لا أنت يدو وح لقى قبل دولة نبى ولقى هاد الكرين ماذا حوينه هو حك عد يبرمم شيء سياسي جاها يا أفكارتي ودورشة ركوسوك لي دم ماذا لك هلا بدن وانكشة ماذا حوينها waxaanu istaragnay xilligi uu musharax ahaa maxaa ku ahmiyada baa ku yiri madaxweyne waadigan hadda sharaxan hadane wuxuu yiri waxa iga tala ah oo awalan ahmiyad ii leh hadii aan xilka qabto inaan khawaarijta dalka ka saaro arrintaasi waxaaba suurtagal ahaan lahayd inaan unu qofisoran lahaa waral ma doorasho lagu jiraayo xilli doorasho iyo warkayta laakiin waxaan rabaa dadka reer muqdisho iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed inaan ugu bushaareyno gulufkii laga qaaday Xawaadli iyo Maarke Saayeen Beerta Cali Mahdi dusheeda in maanta aynu marayno Masagawa in ilaa iyo Maxaas Mataban iyo ilaa halka ay iska galaan gobolka Hiiraan iyo Shabeelle laga xoreeyay khawaarijta in meelo fara badan oo ogtihiin oo hadhayna ayaamaha dhow la soo koobayo waxaan u maleynayaa hiigsiga iyo himilada aynu leenahay madaxweyne uu ka dhageysanaynaa laakiin haddaanu xukuumaddan nahay waxaanu farannahay ama wasaarad waxbarasho iyo mid biyo iyo tacadaaladeed iyo ha noqoto ta arrimaha gudaha inaanu markay ciidamada qalabka sira dalka xoreeyaan adeegii dawliga ahaa gaadhsiiyaan barnaamijyo iyo talooyin culus baan arrintan ka leenahay waxaan aad u mahadcelinaynaa hooyooyinka iyo dhalinyarada iyo culimada halkan ugu soo banbaxay waxaan ku soo gunaanadayaa maxaa isbedelay shan sano ka hor toban sano ka hor maxaa aynan haysano inagu soo kordhay waxay nagu soo kordhay hoggaan iyo talo toosan iyo dad shacaba oo abaabulan oo arrimahooda qabsanaya oo aan dibad wax ka sugin labadaasun bay Soomaali u baahnayd ina gurma dibada umay baahnayn waxaan rabaa inaan si buuxda u soo dhaweyno madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliyeed mudane xasan sheekh maxamuud inuu halkan inagala wadaago afkaartiisa uu dalka ku